qaar waxay hay'adina ku eedeenayaan inaad dhaqaale raadis tihiin oo aad hay'addu dadka ay ka sameeyaan caymiska lacag iyo seeka ma soo saarto halkaas baarinta ka hay'ad hay'ad private jira xeerka inaad akhriday mooyane ma aha anagu lacag ma qabano maxamed xuseen axmed ee gudoomiye ku xigeenka hay'adda caymiska qaranka Soomaaliland ee isaga iyo tiimka soo daa hay'addu waxay ku sugnayeen magaalada gobolka Sanaag ee Gaabo saaka waxay kulan la yeesheen cuqaasha ee gudoomiye markii hore CBA TV ku soo dhawow inaad cuqaasha ku yaratay aad wad maadsantahay walaal waan idin soo dhaweynayaa dadkii CBA kulankan wuxuu daba socda kulamo maalmahan ba la wado gobolada Soomaaliland aanu ku maraynay hadaan nahay hay'adda caymiska qaranka hay'ad ahaan waa wacyigelin guud waad ogeydana xeerkii caymiska dhawaan waa tii la ansixiyay aan u diyaar garowga caymiska gaadiidka iyo diyaarinta cuqaasha arrimahaas ayuu ku saabsanaa intaan la asicin xeerka caymiska muran badan baa hareeyay culimadu siyaabo kala duwan bay uga hadashay cuqaasha sidee baad uga dhaadhicinaysaan in maadaama ay heeruhu ku jireen caymis iyaga u gaara hadday dhibaato dhacdo caysii hoose iyagu ku dhamaysan jireen oo maga wax la yiraahdo la isticmaali jiray insuransiga waa garayna iyaga arrinkaasi cuqaasha qaabkeebaad uga dhaadhiciseen haddaad tihiin madaxdii hay'adda caymiska hata insuranku waa xalka dhibka dadka haysta maanta waad ogtahay oo dhib baa jiray wixii jiray shoran dadban ha lagu jiro gaadiidkeenaas maanta waxuu sababay culayska dadkiina danyartaa ku hayay loo xilayay hanti weyn oo khasaari u geysay imika sanadkii u dambeeyey waxa lagu qiyaasay Soomaaliland inaad maqlaysiin min hadalkii madaxweynaha waxa sanadka khasaare nafeed oo maaliyadeed 50 million baa ahayd 50 million dadkiina waa dadka danyarta laga qaaday marka shoranku waa xalkii weeyaan marka cuqaashana waa dadka ugu badan mas-uuliyiinta ugu badan ee dhabarka ay kaga dhaco magaha inay soo weydiiyaan maga aynu u taaghayn laakiin tani waa xalkii aan wadnaa caymiska weeyaan waana soo dhaweeyeen sidaa waxa meesha laga saarayaa magihii oo habkan caymiska odayadii iyo dhaqameedkii dadkii loo bedelaya dhibkii gaadiidkii bi kuwa la waajibiyay caymiska gaadiidkaas marka caymiska la geliyo dee waa lagala wareegay magtii waxaa la wareegay hadda caymiska qaranka dhibkii waa laga dulqaaday ujeeddada weyn ee policy-ga dawladdu wax saas weeyaan in dadkii danyartaha laga dulqaado dhibkii iyo magtii ayna awoodi karin marka intaas ahay tiina waan isla qaadanaa dadka qaar waxay hay'adina ku eedeenayaan inaad dhaqaale raadis tihiin oo aad hay'addu dadka ay ka sameeyaan caymiska lacag iyo seeka muga soo saarto halkaas baarinta ka hay hay'addu lacag ma qaadato hay'ad regulation baa la yiraahdaa hay'addu way maamushaa sida private jira xeerka inaad akhriday mooyaane ma aha anagu lacag ma qabano lacagna ma qaadno laakiin waan maamulaa caymiska aad baad mahadsantahay واو اسبوعك شوف يا عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحل مفرم 10 دولار بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تم بعد كش بنكرتها